إلهي وحن كبرية إلى عاشه الشبح قبل عبد الله إلى شقاد عادلة إلهي إلى سيو من ظالمك نقبتها مظلومك أقرقارة من محاربين ته يا مفسدين ته لا دقالبة ومساكين تأفيرية أو جاسي أو أنبغين أو مفتشي أهين أو حقا أو حقا أو حقا أو إيلانية بار إلهي كبرية إلهي هشو إن أنت waxaan u nahay dibanayaasha caasho naga faraxay oo dilka loogu daray oo xushnimada lagu la dhaqmay baan u nahay waa beerkayaga waa dhigayaga anagu ilaa ay maalintii falkaasi dhacay ilaa ay hadda murug iyo tiiraaya kama aanu bixin ilaa ay saacadina waa taaganahay haddana waxaan u qeylinaynaa oo aan halka u soo istaagno oo aan codsanaynaa in nala soo dadajiyo caasho dadkii sidaa u galay oo nolosha ku silciyay oo indhaha ka soo saaray oo hilbaheeda jarjar oo kufsadayadan waxba qaadi kara 12 jir ah oo aan dambi lahayn haddana sidaa ula dhaqmay oo isku day u qalbayna kula dhaqmaa oo nafta ku silciyay in cadaaladda la horkeen oo nala dadajiyo annaga cadaaladda lagu sameynayo markaas in nala dadajiyo oo dhibkooda nala tusay si ay u dhibeen gabadha yarta haddaanu nahay annagu beeshay ka dhalatay oo bandarsiyada qow annagoo damqanayna oo ay dhiigayagay tahay ilaa ay maalintiina tiiraayay murugaan ku jirnay waxaanu idinka codsanay inaad cadaaladda ku dadaashaan inaad nimanka cadaaladda si degdega noogu soo taagtaan inaad noo fududaysaan waa nagala daahdeen intaa waanu idin sugaynaa intaa dhegtaana taagan waxaad noo soo wadaana ma argno waxaanu rabnaa in degdeg noloo ku fuliya nimankaas wixii kitaabku ka qaba sharciga islaamku wuxuu ka qabo in noloo ku qabtaan rabnaa waxaanu nahay annagu dadka maamooyinka hooyooyinkii baanu nahay si gaar aanu sii damqanayna caasha cadaalad bay rabtaa baanu idin leenahay war miyaysan caasha cadaalad rabin war caasha cadaalad ina kama rabto caasha miyaanan u dadaalin caasha miyaanan u hooyin caasha miyaanan u damqanayn waxaanu rabnaa inaan nala damqataan kulligiin aabbiyo hooyo wada tiin madaxweynuhu waa aabbe nin waliba ilmuu dhalay nin waliba wuu damqanayaa nin waliba waa ku dhici kartaa inaad ka damqataan oo nimankaa noo qabataan sida sharcigu ogol yahay inaad noogu samaysaan oo noo dadejisaan baanu idinka codsanaynaa waxaanu nanugu taagan nabar inaad naga fujisaan baan rabnaa aanu aragna iyagana silicooda ilaahayna ma tacadiyo dembigooda u yaalla aakhira u yaalla laakiin adduunkana inaad noogu fulisaan baanu rabna waan ognahay annagu haddaan haweenkii nahay ilamaa adduunka dabadeeda ilamaa adduunka daafaheeda in laga wada kacay oy dumarku maanta cadaalad dumarka u rabaan dumarka waa la kufsadaa intiyo caasho la kufsaday oo la dilay baa guriga la hor dhigay taasina annaga munaasibkayga haddaan dumar nahay ma aha waxna qabtana ma aha waxaan waan idiin dhalay oon idiin dhaxnay oon idiin dhisnay oon idiin dhaqnay maanta inaad falka xun ee saqajaanimada ah ee ummadda aan lagu samaynin dadka ee bini'aadanimada dumarka 12 jir waad ogtihiin qofku hadduu qayuurad leeyahay uu dhiig leeyahay uu damiir leeyahay inuu ka kaco uu ka maanta ka dhidido waad ogtihiin محمد سكريا عبد الله تلفيشك عالمي ستار تي في مجال هذا بوصاصو